الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وزيري كاسكتير سيرتا CEO و World Education and Union for Energy MCA na wazee na watoto wa mama, salamu alaikum. Waxaan rabaa maanta waxaa layiraahda waqti gaaban ereyhiisa gaaban waa maalin jimca inaan maanta fursad weyn bay ku leedahay marka waa naga raali ahaanaysaan way nagu soo gaabatay dadka martidaa nafaaska siini oo nala hadlay sheego keliyaan idin sheegi maanta maalinta maalmaha lamid ma aha maanta waxaan u imaanay inaan nalka aan shidno afar shay oo aan ka wada hadalnay mise qarifaa sheega safaricom birtay ahayd may imaatay mise ma imaanin safaricom birta ma imaatay mise ma imaanin laydka ahayd laydka maanta ma shidna mise ma shidin jidka ah jidka ninkii dhisi lahaa waa la bixiyey shaqadaasayto jidka wuxuu kasoo bilaabani ijaara kasoo bilaabani ilaa maalkan uu imaanay jidka laamu kasoo baxaya soomina maqlin labse soomina maqlin ilaa halkan uu imaanayaa marka waa inaad ku bishaaraysataan jid baa helaysaan jidkaas daraad arbacadii maanta soo jimco maaha daraad arbacadii madaxweynaha his excellency uhuru kenyatta ijaaruu joogay arrinta jidkan uu joogay marka ogaada jidkiina waa la dhisayaa muddo sanad dhexdeedana waa lagu dhameen hadduu ilaah yihaahdo isbitaali anii ma weydiin kartaan shaqada waa lakala leeyahay mowti anii isbitaali ani maliye hala kala baxo hadda jidka ani maliye waa inii qabanaya biyo waa inii keenay ceelkaasaan keenay boolba hadda ka qoday xunuq oo gaas bool baan ka qoday bool kalaa jira senatoga bool mseega allah raxma hagaajiyey wuu imaanaya wuu hagaajinaya wuu macaynaya marka shaqadaas oo dhan aan samaynayno shaqaa waxa weeyaan dad kale iska lahayeen laakiin anaka samaynayno ficil iyo walaalnimo iyo dhiig baa u samaynaynaa marka waxaan rabaa horta laydka maanta taarikh bay leedahay soo taarikh malaha laydka maanta la shiday allah raxma mse maxamed xaaji yuusuf allah ha u naxariisto nimcada jannada allah ha siiyo maalin jimca waaye ninkana u duceeya insha allah bilmilahi kareem stationkaas asagaa dhisay stationkaas asagaa dhisay allah raxma markuu dhisay waqtigiisa dhamaada sanadka uu kacay sanadka markuu u kacay intii bay joogteen marka aniga la isoo doortay anig asaga waan fadhiisanay maxaa dhinaa oon qaban karnaa baan ku heshiinay waxaan ku heshiinay inii nalkiina ijaar xunuuqoo inii degdeg loo sameeya nalkiina xunuuqoo kontrakta baan u yarnay lacag baa lasoo siiyey markiiba aniga maxxuulkoo isla soconay markaa iyada ahayd ninkii wiidla jooga xasan baa la dhahaa waa kan taagan markii shaqadaa u soo dirnay marka maantana waxaan ku faraxsan nahay shaqadii museega lahaa inay daba dhammaato oo nalkii la helo asagana duceeya aada ugu duceeya maqashaan nalkii waan shidnay waa arrintii saddexaadan ku heshiinay anaka iyo reer xuluuqo tii biyahana waa idiin sheegay marka isbitaal hadday noqoto jid hadduu noqdo biyo hadduu noqdo xanaanada xoola hadday noqoto beera hadday noqoto intaba county government ee lacagteeda imaataan maqashaan laakiin wax alla wixii laynala qaban karo oo anaga inala qaban karno waa inala qabanaynaa oo intaasata madadkeeda ahayn hadduu ilaah yihaahdo.